qofka maanta Itoobiya la safto caruurtiisu inta Itoobiya duulaankeeda diidanay la safanaya asagana taariikh xumu qaadanaya. Itoobiya waxaa loo baahan yahay inay xasuusnaato wadamada ay la heshiinaysa Soomaaliya shaqo kuma laha. Wadankay doontay la heshiinaysa Soomaaliya dalkay la heshiinaysan Itoobiya shaqo kuma yeelan karto. Marka Niilaa loo saaro, horta Niil dagaalma ka jira halka horeysa. Niil khilaafaad ka jiraan, khilaafaadkana qaanuun dowliga oo lagu xaliyaa jirto. Dowladaha biyo-gobiyadu ay kasoo bilowdaan, dowladaha ay maraan, iyo dowladaha ay ku dhammaadaan. Wabiyadu waa wabi oo hal dal inta ka bilowda ku dhex dhammaanayo. Ma badan waxa badan waa wabiyo oo wadamo badan iska goro. Anhaar dowliga la yidhaahdo qaanuun aa jira, United Nations ku ka yaala. Iyaga iyo Masar waxa u dhexeeya waa wada hadal, waa maxaa ku yidhaahdaa shirar, waa dhexdhexaadin. Waxa u dhexeeya ma ahan dayuurado iyo madaafiic iyo qalab inta lanka iyo la garaaca. Marka waxaa la rabaa dagaalka aawe Sudan iyo Itoobiya dagaal baan ka dhex socda, kama dhex socda. Webigu way ku dirsan yihiin, webiga dooda uga socota. Biyaha aad xiraysa xirta sharciga iyo qaanuunku siimaya, maslaxadeyda ma ahan, maya aniga intaan xirana saasaa ka dhexayso. Gogol iyo wada hadal aa labadaas dal, saddexdaas dal u furan oo socda, dagaal uma socda. Qofka Soomaaliga ahoo oo waxaan miskiinnimada inta laga dhaadhacsha lagu leeyahay dagaalkii xagga loo soo wariyay, nima kuma dirsan, wada hadal baa u socota. Tan kale Itoobiya mashaqada hadda socota iyadaa laf dhabar u ah. Nooma ogola inaan sidii anaga isaga sidii Kenya iyo Itoobiya ay Uganda u noolaan. Nooma ogola Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi u nool yihiin aan wada noolaan. Nooma ogola isaga iyo Djibouti wada nool yihiin aan wada noolaan. Nooma ogola isaga iyo Kenya isaga wada nool yihiin aan wada noolaan. Anagana gacanahaynu nama gabin, dadkaynu nama gabin. Waana soo tijaabinay oo aqoolo nagula dirirtay gudaha Soomaaliya oo aanan ka adkaanin. 600-700 sano ugu dambeysa ma jirto. Isticmaalka Yurubka imaanaya noo yimid, waa kaga adkaanay. Iyagaa yimaadeen marar badan, waan kaga adkaanay. Hadda waxaan leenahay dagaal ma rabno, ha imaanina. Laakiin haddii ay yimaadaan, waa uga adkaanay. Waxaan u tarimayso mararka qaarkood wararka dadkan oo ay sheegsheegaan oo ah webigii Niil la soo raray iyo Masar la keenay iyo Masar ciidankeeda ma rabno, waxyaabahaas oo idil. Qofka maanta Itoobiya la safto caruurtiisu inta Itoobiya duulaankeeda diidanay la safanaya asagana taariikh xumu qaadanaya.